عصو دو ضيال هدا بربركيغا وحفر ديا انجينير عبد الرساق احمد محمد او كمده موادنين تا سومالي لان عبد الرساق وحان وحكوي دين دونا مانتا وحاو تغي وسارة داري مها قدا سومالي لان سو كار كيسا دالا شدا وسو بدشو بل محايدن دحمر هذا يا مامولكا وسارة داري مها مركو روحان كالور دارنا يا هورتو امركي كوادان صحافة كهالو ميهان ونسياسية وحانا هاي نشاقال الدولة ديدا وشاقية دولة وسيار كيسا قيبت انجينيرا كودوينكا مركا ميهي قف انت بدن سياسة كهالا كما نهالا يا سياسة لكن وحان كهالا يا وحوي وح ان ما انتقل كل مي وزارة داري مها قدا انا وحانا قف مواطنا ان رئيس سومالي لانا ان هركيسا كل شيء كبر باري كل دلي كل دغمي ابهي سيدو كلوني رئيس سومالي لانا ان هركيسا ان دوليد كده دكن دكن سواناك دكن هويدا يا ابهي سيدو كلا عروت هيدو سيدو كلا خير كيغا انا وين مركا واحد دعلي وزارة داري مها قودا كارك دالشادا وحان قاتل لبدي كنا فريق تونكي سومالي لان خير كيغا انا وين ان مركا وحان ربي مقع سحيد انا كسا ما ايو oo dugmintigeyga iyo kaarka sir waafajiyo marka wasaaradda markii aan tagay een inamadii aan u dhiibay een kaarkii een su'aashu ugu horeeyay waxay ahayd weydiin muxuu hayday ehelkaagu ma leeyahay kaar dhalasho marka waxaan ku dhinayow aniga reerkaana weyn aabahayna miyiba u degayow mu qaadan sidii aan ognahay dadka reer Soomaaliya kala barbaan kaarka qaadan een walaaladiina anaaba weyn aabahayna walaalba lama u dhalin oo waa madi een marka inankii meesha joogay ma jecelin in magaciisa xuso laakiin inankii meesha joogay runtii wax aad aan uga cadowday oo aad ii damqay ayuu la hadlay kelmaddaas oo ah een si sibiqa ama si dhumasho ah ayaad ku qaadatay kaarka marka dood baan dhex martay inankaas inamada kale isugu ay dhageysanayeen waxaan ku yidhi ma beesha aan ka soo jeedo ayaan ahayn muwaadiniin ma beel baa lagu noqdaa een muwaadin lagu noqdaa bal ii sharax may wuxuu yiri walgu een wuxuu yiri may qayb kamida reerka aad ka soo jeedo aan waxaan ahay nin sheekhaasha reer qodoba reerka aad ka soo jeedo qayb kamid waa muwaadiniin buu kadib waxaan ku yiri aniga hadii dhugmintigeyga waxba ii tiri waayo oo kaarkaygii shaqada dawladda hoose ku tusay waxba ii tiri waayo oo kaarkaygii dhalashada muwaadinimada wax ii tiri waayo waay qof kale oo aan ehelba aabahayna ahayn een muxuu ahaayey walaalana waan ku sheegay walaaladay anaa ugu weyn muxuu qof kale ii tarayaa inaad ku tahdo qof kale een waynu ku jiraa sistamka runtii adana hadalka lagu jawaabo wuxuu yiri inaan ka qaadnaaba ahayd ba marka waan ka cadowday waan iskaga soo baxay ehelada adiga kula midka ah ee ku dhaqan Soomaaliland muwaadiniinta caqabadan maanta adiga ku haysta ma la kulmay een waa su'aal aad u fiican waana su'aasha aniga i keentay inaan maanta CBA ka hadlo haa caqabada way la kulmeen waana caqabad haysata dad badan oo reerka oo muwaadiniina oo reerkiisa oo reer Burca oo reer Berbera oo muwaadiniin Soomaaliyeena oo maalkooda iyo noloshooda iyo waxbarashadooda ay tahay harkiisii Soomaaliland in la yiraahdo muxuu ahaayey xaq muumalidin waxaa dhacday tusaale ahaan anigu dowladda hoose harkiisan ka shaqeeya waaxda awlaha guud waxaa jirtaa qaybta ADA anigagan Cabdirsaaq kula hadlaya inaan ka hadli ma rabin ku yaroon walaalnahay oo arday ah oo sekretariga ila iska baxay oo hadda qaybta saxaafadda ee shaqo doon dhigta ayaan isku dayay inaan kaarka u qaado inankii markaa ID-ga kaarka qaybta haysatay dowladda hoose ee agaasimaha hadda jooga wuxuu igu yiri wuxuu la soo hadlay wasaaradda arrimaha gudaha siduu ii sheegay wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku tidhi beesha sheekhaasheed waanu ka joojinay kaarka dhalashada sababtana naloma sheegin caqabadani waa caqabad jirta aniga tayga hadlinaysa ay gubaysa ma aha aniga waxay igu dhacay anigu ID-ga dhalashada waan haystaa muwaadin baan ahay waxaan ku waayay ma jiro dowladda wasaarkiisan ka shaqeeya ixtiraam iyo sharaf aan ku haystaa laakiin waxaa iga damqay waxa weeye caqabadan inay tahay caqabad bulshadii aan ka soo jeeday haysata marka waxaan isweydiiyey waxaan wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka madaxdu waxaan maxuugaal bay ka yihiin mise waa wax ay shaqaale hoosaadku iyagu ay u dhaqmayaan bilxaqiiqa xeerka jinsiyadda Soomaaliland amba aqoonsiga Soomaaliland wuxuu sheegayaa qofku muwaadin wuxuu ku noqon karaa wixii ka horreeyay 1960 dadkii xilligaa deganaa xeerka iyo shuruucda Soomaaliland ba waxay u diiwaangelinayaan inuu yahay muwaadin dhaba bal xeerarka iyo qaabka aad isku waafajin karayso deganaanshihiina iyo de maadaama oo de beesha aad ka soo jeeday yihiin beel ballaadhan oo muwaadiniina oo qarankana wax gashaday hadday noqoto maaliya tacaba bal iyaga lafteeda maxaad oran horta sharciga ama xeerka jinsiyadda Soomaaliland ma dhigayo
sheekharta oo dhani inay tahay muwaadiniin ma dhigayo oo sharciga si fiican u fahansanay wuxuu dhigayaa oo kaliya beesha reer oo qutub inay tahay muwaadiniin waana beelihii lixdankii wixii ka horreeyay degana Soomaaliland caqabadooda waxay ka jirtaa dowladdu iyada ayaa u xilsaaran dadka inay kala saarto wixii reer oo qutub iyo wixii aan ahayn ma aha anoo reer oo qutub oo reer Hargeysa oo Maaliya tacabo kula wadanka hadda saacadan kula hadlay shaqada dowladdu leedahay baan ka soo baxay saacadan aan kula hadlayo anoo qarka u shaqeynaya in aan ku waayo sharciga iyo xaqi aan lahaa iyo xuquuqdi aan lahaa in aan ku waayo muxuu ahay ariyo mid midoobay ilaahay baad yaqaan ama ilaahay baad kala saari karin inaan ku waayo anuu ma arkay inay tahay wax xaq ah waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed kaayan axmed iyo madaxda qarankaba inay arrintan hoos u eegaan waa arrin runtii dhibaato leh oo reerku dhan haysata waana arrin ayna reerku hadda ka hor ka hadal anuu waan ku dhiiriday inaan ka hadlo waayo caqabadani caqabad wada haysta way reerka marka waxaan ka codsanayaa wasiirka inuu arrinta soo farageliyo arrintan hoos u eego ciddii xaq u leh inay sharciga Soomaaliland qaadato na la siiyo ciddii aan xaq u lahayn laga joojiyo laakiin in lagu xiro qofka waxaan sharci ahayn oo ah reerkiina maxaa qaatay iyo reerkiina mise ID sita anuu ma arkayna sharci tahay sharciga kulli waa laga aqoonbadiyay laakiin uma arkayna sharci tahay ugu dambeyn cabdirsaaq eheladaada ama dadkaad hayb ahaan ka soo jeedo caqabadaha kala kulmay kaadharka dadkii kuu sheekeeyey amba caqabadaasi kaaga waramay maxay ku horta sida runtiiya caqabadaasi wejiyo badan bay leedahay eedaha qaar waxaa laga yaabaa in reerkaygii faamiligaygu ay leeyihiin ama reerkan ka soo jeedo laakiin eeda inteeda badan waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha eeda reerkaygu leeyahay waxa weeye mar kale reer oo qutub baa muwaadiniina in cunqaashayada iyo salaadiinteedu ay kala saaraan wixii aan reer oo qutub ahayn iyaga xaq loogu leeyahay waana waajib ay wasaaradda arrimaha ku leedahay reerka oo saaran laakiin taa macnaheedu maaha haddii cunqaashu waajibkoodu gudan waayeen oo waajibkoodu dayaceen in qof muwaadini uu xuquuqdiisii lagu aaso wasaaradda arrimaha gudaha waxay tallaabo ka qaadi karto anoo muwaadina aan ku waayo xuquuqdayda ima muuqata aniga waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa